وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك يا هلا وحن كبر يا إنه ولا بتقرب السوق يصور له وحن كبر بعيني إذا أنت عابه وبحن وصل يدرك أنت يصنع الشيء أو عن لا يا هلا هي عافنا ذنب وكاسو علم وعرف ما كان أنت عابه بروح وانا لا يا دوا نعسم بروح وحيا حيد مدن تيجي سونال لانشي اي بريجي هو قصر وقتي انا مو بروعا مرخاني مي ادبان ويا ويواني ووحد اسبتر المقالة دي بروعا من كبتبات كل هلانا بحر بيسوس على الرأي مقالة دي مراحة مقصة قلتا خير بروعا قان عسلت الهدى السياسيين تبا وحنا قبا قيائنا مقالة ولكن مقالة والمقالة ganacsi galiyaan oo ay magaalada maal gashadaan horta hadda aanu maanta guursan lahaa iyagoo cidlay ku ceebaysan yihiin horta sacad iyo isbaa ka guursan lahaa soo kale waa sawaal soo weeraya barayaashi iyo sacad iyo isku fadhiyaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka waxaan u ducaynayaa oo ducadii rasuulka iyo jiidada kale ugu ducaynayaa arooska يا عروسك يا هلا وحن كبر يا عين ولا بتقرب السوق يصور له وحن كبر بعيني إذا أنت عابه وبحن وصل يدرك أنت يصنع الشيء أو عن لا يا هلا هي عافنا ذنب وكاسو علم وعرف ما كان أنت عابه بروح وانا لا يا دوا نعسم بروح وحيا حيد مدن تيجي سونال لانشي اي بريجي هو قصر وقتي انا مو بروعا مرخاني مي ادبان ويا ويواني ووحد اسبتر المقالة دي بروعا من كبتبات كل هلانا بحر بيسوس على الرأي مقالة دي مراحة مقصة قلتا خير بروعا قان عسلت الهدى السياسيين تبا وحنا قبا قيائنا مقالة ولكن مقالة والمقالة ganacsi geliyaan oo ay magaalada maal gashadaan waayo ninka xildhibaanka ah ee gobolka Tumeer oo kuxa ka soo baxay waxa looga baahan yahay meeshu ka soo baxay inuu degelaado ee hadduu hargeysa guri ka dhisto waxba uguma filaa gobolku ka soo baxay una waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada iyo ganacsatada magaalada oo jidhal ahaan ka soo jeedaa hargeysa waa uu ku filanahay magaaladooda haddii saaro waxay wanaajiyaan si markaan anagu la nimaado aanu u aragno inay magaaladii isha qabanayso oo dadkii lahaa wax gashaday intaasaan odhanayaa ganacsatada iyo siyaasiyiinta magaaladaba waxaan kaloo u doonayaa inaan kelmad halkan uga faa'iidaysto waxaan nagu jiifay toddobadii sanadood ee soo dhaafay وهل كائن وجهي في تطور صلى الله عليه وسلم في جمع سبيني من العلم تري تذكيب اسكت تري قبيال الطامر وتبتي بفلاني بفلان باور تطريري ما انت انه هو عن دي سبين هين وحن دور الحكومة تجرتا الى نفتي لكل رئيس وايو وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك فتشين كان اللي بتوها الصرايا الى المسكت الله سلام عليكم ورحمه الله الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين مرتدى
meel afuf ka yimi saddex dhibaanada iqaasha salaadiinta marti sharafta timi xafladda soo jeebtay intiina waxaad ku salaamayaa salaanta salaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxa weeyaan qoys islaam aan dhisaynay runtii qoyska islaam aan dhisayo de cilmadi baa kasoo hadashay. Waxaynu u ducaynaynaa qoyskaas waxa weeyaan qoyska islaamka wuxuu lamid yahay dayadoo umad la dhisayo saa sheegeen cilmadii ka horreysay. Marka wuxuu ku wacan yahay in la farxo oo la isu duceeyo oo aan laga siyaasadayn. Waxaan odhan lahaana waxay ku wacan tahay in masaajidda waxay ka dambeeyay imika la isku aroosto oo masaajidda lagu daayo waayo kolowa taraaraya marka mal isugu imaado udheelada. Marka labaad waxaan doonay hal kelmad inaan ka faa'iidaysto oo xildhibaan u sheegay Saciid iyo afhayeenkuba ay sheegeen oo ah burco oo harsan iyo yuhuntu hagaagsan. Runtii burco dowladdan u dambaysay imika keliya ku canaanateen may samayn waxa ka dhacay dowlado badan oo isasoo daba taagnaa oo laatiina xigaal laga soo bilaabo ilaa tamaanta joogta waxaa dhacay dibudhac badan baa dhacay. Dibudhaca badanna markaanu samaynay research ama aanu baaritaan samaynay inteeda badan dembiga reer burca iska dhaha. Reer burca waxaa ku dhacay asqaa ku dhacday asqo waxay mar u kala baxeen qabaayil iyagoo isku wadadoo isku familiya wadigii ogaa waa la isku leeyay. Markii labaad asxaab aan dabadkaba kala qaadanayn ayay u kala hiliyeen halkaa waxaa ku dhex luntay dantii gaarka ahayd ay burca lahayd. Markii dantii gaarka ahayd ay burca lahayd waxaa ka mid ah inay iyagoo isku duuban magaaladu dhistaan oo ay danteeda ka hormariyaan. Mar baa jirtay dadka intooda waa loo qiraayay ay guddii hore marinay jirtay burca waa la majeeran jiray ilaa berigaa wixii ka dambeeyey waxay ku kala fayreen asqadaha aan idin sheegay. Waxaa dhacday in markaa dantii burco ay dheeleeda ku luntay. Waxaa dhacday in ay saamaysay horumarkii. Waxaa dhacday inay saamaysay dhaqaalihii. Waxaa dhacday inay saamaysay caafimaadkii. Waxyaabaha aadka u cajiibka badan ee imika aanu bilowno waxaa ka mid ah oo yuhuuntaa soo celiyey balnaan dadka ka dhaadhicinno inay isku day yihiin oo ay meel keliya wada joogaan oo sidaa ranax sheegayo ay yihiin dadka mar xanu ku wada dhacayo marna barwaaqada wada helaya marna geelu ka wada lumayo marna wada xanuunsan inay yihiin. Yuhuuntaas waxay soo noqotay si wanaagsan u socotaa. Waxaa yana la mid ah in dee looga doono meeshii wax ka xidhay inba loo doono ama hay-ad ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaato ama mataqaanaa adduunka loo waxloo wadiyaba ha noqotee iyadana in loo soo jeestay. Marka laysku wada daro waxa ay saamaysaa arrintani inay xataa intii dhaqaalaha haysatay ay ka guuraan. Waxay maraysaa nin xildhibaan laga dhigo oo baarlamaanka loo sharaxay iska dhaafa in xoogahaye xisbi qaran wuxuu taga guuro waa waxaa keenaya wax kale maaha. Marka mag iyo qaaraan iyo baahi keliya si waa dhabarco nin waroo dukaan yara istaga uu kala qaxay dukaankiisa arrintaa waxaynu kaga bixi karraa isku duubni yuhuuntaa wanaagsana maanta aynu hayno. Waxaynu kaga bixi karraa inaynu usoo jeesano danteenna. Waxaynu kaga bixi karraa inaynu doonano danteenna oo aynu rabcoy ka baxna asqada aynu kudhex jirta. Maanta meel waxaan bay maraysaa yuhuuntu meel fiican bay maraysaa ta soo socota iyo ta joogta labadaba xisaab bay nooga taallaa. Waxay nooga yaalla xisaab ah inaynu dhahno war xoolaha yaa lagu cashuur jiray burco burco way ahaan jirtay meelaha ugu dhaqaala badan la wadanka maxaa ku dhacay maxaa ku dhacay qof isweydiiye ma jiro. Reer Boorame waa fayowkii nagala joogo caaqilkooda suldaankooda wasiirkooda xildhibaankooda nin aan reer Boorame Boorame u aqla yaa aragtay yaa aragtay reer Boorame maxaa u aqlaya imaada reero runtaas u sheegna hab waxaa laga rabaa inuu danta burcaa u dhigno. Marka u dambaysa halkan waxaa laga dhawaajinayaa maanta xirsi cismaan
محمد بن سلام يا